inta tahay wadan ugbaad hoobaan iyo dooga muuqda indhuhu halacsiga ka boganin intuu hilibkaagu buuxo intuu ragu kugu hormaayo ogow hankuyuu ku qaadin hantina ha ku xulin jacaylka hasaawaha badanna jooji xaqiiq waa kula hadhaayo haadaan buu kaa ridaay midaan dhaqankiisa hiifin salaadaha aan hilmaamin masaajidka hareer ka dhaafin gayaankaa qaba hamuunta ka dooro midkii hagaagsan ha noqon herkeeda duniya midaan loo soo hiloobin hadalkana aan dhegaysan hadhuubka jacayl dhankaaga hareerta u qaba wadaagga ubax yahow hubaal dilaacay hilaac yahow walaalacleeyey hiryow meel dheer ka muuqda daruur yahay dhulkii hadhaysay inabayey hoobaan yahay wada bislaatay inabayey ku soo hawaysan kuwaa dhaqan kale u heelan dalkaa gaalada la haysta kuwaa socodkii hilmaamay suwaalkana hoosu jiiday timaha haylhaylan yeeshay inay koodaan ka fiirso jacaylkan habeenka quliya jacaylkan halowda foonka jacaylkan haraadku beeray dhib buu kuu horseedayaaye tafaariikh ha u dhowaan ogow odanay ogow inaad tahay hilib bisayla raggii qayb baa hallowday qaar baa halaq iyo abeesa kuwaa hagardaamadiinna habeen iyo maalin jecele ka soo hoyo horarka fiidka markaad suuqa u hilowdo markaad hawl maag tidhaahdo kuwaa geedaha hufaaya marqaanka heegada maraaya habaarqabayuu ku fiirin hogaagu ha kuu badnaado runtii socodkana hagaaji hareeraha adoon jalleecin hortaadana fiirinaya muraadkaagii habayso hadhibin deriskaaga huunno xishood hadalkaaga gaabso hiddaha dhaqankana ilaali adduunyadu waa habeenoo ayaamaa loo hoydaaye aakhiradaadana hagaagso qur-aanka ku hay quluubta sunnaha weligaa la hayso adoon u hayaamin meel fog hinaasuhu uu ku qaadin intaad laaca hiigsanayso hooraamaa jira qarsoone halaaga ka daa naftaada waxaa haybad lagu tilmaamay ammaan loo wada hibeeyey waxaa sharaf iyo hannaan leh dumarkana ugu horraysa haldoorkoodiina noqotay gabadhii hooygay ku dhalatay la nool hooyadeed macaane ha dhaafin albaabka reerka adoon hadalkayga diidin xumaatana igu hajuumin intaad hawraarta dhuuxdo hilow iyo waa walaal hamuun iyo waa jacayl hanuun iyo waa wax sheege hubsiimo u yeela gaara